قبل كسول وحاكسو دولي مامولكا لما بحي سومالي لان قونو قوصة كوضا روين سومالي انت ذكرا ايكا قوان ايسي قردراء وسو دولي دباتة بضان ايه قوات فلاب رموكا قيستي لاس تيري ديسي ويحكا بضنا واتو ورهزا واحد عاي داد بضان ايه كل انتي داد بضان ايه قحي هذا الذي عندما يذكر فدي عندما ديانك والشيء S C يه ماليزيا كسود ولا قبل ذو قوي دبعت هذا واللوج هاي أو واحد صار معها سومالي ذا دمادك أفت سومالي كوا الله أركا ويكد ويكسيين دنيا لو وقت هاي أو وقت هاي وما تغان إلا إنترنشنال كوميونتي إلا سكورة كنسك أركا لغة اللي لون حقيقي إن وحماشة كنا هاي حسوق بالهذا نمو وهي جسنت ماليزيا ك kasoo duulay gobolada qoyi galbeed aan ayaan hada dhorka casho la soo dhaafay last 5 days xaaladda si relative la weeyay degan tahay inkastoo madaafiic soo tuurayaan aan dadkii deegaanka u dhashayna difaac ay kaga jiraan oo naftooda ay difaacayaan wan difaacu nafsi dunida waxa ay qoysatay inuu yahay halganka race ku jira inuu yahay difaacu nafsi waayay علي صار له صعوبة الدولة فترة الكادور كده وكذا بس أرنتو قبل كسر محي كده مع سنت على سديك راه حكومة حسن الشيخ أرنتو قبل كسر بعمله وادي على يوم عصت وسؤال مهمة دولة فترة الكسوماليا هنتي صار له شيكتي وحاموقتا إن أي كذا بس دور كي أي كرهيت إن أي هوشة وحكا قبطه سلا وقتهاي وحجرت كي جوبل كسول مركي أي شرين اسمادي يو جودي صدر يسد عليها لبي تمام قدر أي صوص عارين قدر كأوم ويمسن أي كجري وحها إن أي كتر سيهين دولة فدر على كسوماليا إن دوري يعني إن ومامل كا إس سي أما جوبل كسول المتقان أي دولة فدر على ك أي هوس جوجان وين مامل دولة فدر على كسي توسع وهاستجا دتك ربيتان كودي ويموجين قان كودي ويعديين halka waxa rabi dawladda federaalka in ay janiskii ay lahayd mas'uuliyad ay qaadato ilaa ay hadana janis daba ama macnaha go'aan daba ama position daba oo la arko oo dawladda federaalka qaadatay ma jirto marka laga reebo dadka dhaawacmay ee la geeniyo xamar taarada walaal shukr cala waajib waa xuquuq asaasi ah oo dadkan ku leeyihiin dawladda Soomaaliyeed dadkani maxamed uu waxay ku doodayaan حقي أي كل عين دستور كسومالية قدمك أفرت يلحد يقدمك أفرت الاستدلال لبا بين كبراروان أرتيكل 46 وحشيجة يا ربي مامولك ود مامولة دستور بعيو حب لابتادتك وحين كنا بتادتك أنا قلنا كل شيء دو شيء كذا فلتك عدول دي فدرال كليسا وهو هذه عدول في عيادتك لو ريد يروح يرادن اسمع maamulka iyaga anaga leh dawladda federaalka aan hoostagina article ka waa very important in la ogaado kan labaad ee 48 ka wuxuu sheegayaa ilaa laga gaarayo waqti loo helo mataqaan gobolka kale inta raaciyo gobol aan gobolki marka gaar u taagan inta loo wareeyo gobol kale dawladda federaalka ay si toos ah u hoostagaya article 48 ayaa sheegaya dadka labada article bay cuskadeen oo mid yahay anaga ayaa ismaamulayna cid kale maamulumeeyso midka kale yahay waxaan hoostageynaa dawladda federaalka dawladda federaalka waxaan mudaa arinka somehow in ay aad iyo aad uga gaabisay waana dhaliil runtii dadka Soomaaliyeed ee ay ogeyeen una muuqa maanta xuduudii Soomaaliya last 10 years wuxuu ku eka federaalka Soomaaliya macnaha 15 sano la soo raafay wuxuu ku eka garowe oo inta kale Soomaaliland ayaa claim gareeyay waa weyn xuq ay ku joogeen tukarraq oo garow waxay u jirtaa maanta xuduudda waxay taagan tahay oo ay taal oo dadka shacabka reer Sool ay geeyeen laasarood dawladda ka faa'iideysan lahayd waa dawladda federaalka Soomaaliya loo rabaahay inay ku baraarugto arrinka hadii ay maanta arrinka wax ka qaban weyso go'aanka iyo joodooyinka dadka ay leeyihiin ay hirgelin weyso ay garab istaag weysana waxay noqonaysaa in meel dheer laga raadiyo oo iyadu ay macnaha waqti badan ku bixin doonto mustaqbalka hadda jaaris fiican way wax kaga bixin oo waqti kaga bixin ayaa hor yaal waayahay marmar siyo kala duwan si ay uga kabsato uga kabato duulanka ay ku qaaday gobolka Sool iyo shacabkii ay leysay waxayna duuldeenka Soomaalida ku eedeysay in qayb ka yihiin dagaalka wajiga cusubna waa u yeeshay gobolka Sool xaaladeeda
arintaasi maxaad ka aaminsantaa adigu? Waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan oo ayaamaanba baraha bulshada iyo aan ku arkaynay miiriya. Runtii Somaliland ilaa iyo waqtigii ay yiraahdeen waxaanahay goosad waxay ku socdeen waddo aad iyo aad u khaldan, siyaasad aan hadafkeeda uusan caddeyn, waana tan maanta keentay in ay meesha hadda ay taagan yihiin ay maanta macnaha ku ururaan. Eedeynta ay u soo jeediyeen dowlad deegaanka Soomaaliyeed waxaan qabaa in ay tahay abada Soomaaliyeed badan oo waxgarada ay qabaan. Jabkii iyo khasaarihii kaga dhacay Sool ayay waxay rabaan in ay cid kale dusha ka saaraan. Dembiga ayuu ay galeen oo ay ku fashilmeen. Fashilkooda ayay waxay rabaan dadka masaakiinta ee Waqooyi Galbeed ku nool ee 30 sano la marhabaabinayay, ayay waxay rabaan in ay haddana weji kale u yeeraan dagaalkooda, yeeraan qolo kale ugu soo duusho ee external forces oo ka baxsan Sool dadka jooga. Waa arrin siyaasad xumo ah, waa arrin tabardarro ah, waa arrin macnaha aan ka gadmin runtii. Dowladda Soomaaliya ee dowlad deegaanka wax dhibo halkaa ay ka geysatayna ma jiro, cid ka joogtana ma laha. 100 jeer bayna caddeeyeen, weliba ay ku caddeeyeen hadalladoodii golaha wasiirada rag ka mid ay hadleen oo yiraahdeen xuduudda Soomaaliya ee dheer waan ilaalinaynaa in wax dhiba ayan xaggooda nagaga imaan annagana xaggayaga wax uga tagi. Marka waa eedeyn aan macno lahayn oo madax dhulla dhaca, waa rafasho siyaasadeed. Runtii Soomaaliland waxaa halkaa dhigayna waxa weeye maamulka Soomaaliland sheegto siyaasadu waa dynamic, siyaasad static ah oo meel iska taagan ma jirto. Haddii siyaasadda aad adigu qorshaysato ay tarmi weyso, marka dambe aday kugu soo noqonaysaa, leef kugu dhacay ay noqonaysaa, iyo waran kugu soo noqday. Maxamed, waa mahadsan tahay. Su-aasha waa su-aal muhiim ah oo loo baahan yahay in la ogaado, lagu baraarugo weliba dadka rayidka ay Soomaaliyeed inay ku baraarugaan ama shacabka. Soomaaliland waxay ku doodaysaa muhiimadda ay u leeyahay gobolka Sool ama SSC ay u leedahay waxa weeye, oo doodooda ay tahay dhinacooda in ay rabaan inay dal ku noqdaan. Haddii ay Sool ama SSC naga maqan tahay, dal ma noqon karno. Ujeedadooda ay ka duulayaan dowladan waxaa gumaysan jiray Ingiriis, xuduudda Ingiriiska waa inaan annaga maamulnaa si aan u helno goono goosad. Laakiin waxay ka boodayaan rabitaankii shacabka halka degan, fikirkaa ma qabo, weligiina ma qabin. Dadkan gobolada Waqooyi Galbeed degan iyo dadkan SSC degana waa sax juqraafi ahaan, waxaa la yirahdaa waa dadka Waqooyi baa laisku yirahdaa, laakiin siyaasiyan weligood isku mabda ma noqon. Waxayna isku mabda ku noqon waxyaalaha ay kala aaminsan yihiin. Qolo walba waxuu Ilaahay ku abuuray. Runtii haddii aad taariikhda dib u raacdo ama kutubta la qoray aad eegto ama wixii soo jirooyinka ahaa ee taariikhda aad dib u eegto, Waqooyi Ingiriiskan ay leeyihiin Waqooyi uu xukumay markuu adduunka markii uu yimid gobolada Waqooyi oo dee uu kasoo bilaabay dhinaca dee mataqan oo la garanaya meeshuu kasoo degay Cadan buu yimid, kadibna Waqooyi buu yimid. Ilaa waqtiga taariikhda ku sugan labada gruub SSC iyo Waqooyi Galbeed marnaba siyaasad ay ka midaysnaayeen isku ujeeda ka ahayn ma jirin. Qolyaha waxay soo dhaweeyeen gumaystihii, qolyahana way diideen, heshiishay la galeen qolyaha Waqooyi Galbeed oo loog yahay oo qoran. Qolyaha SSC-na wax heshiisu ay la galeen ma ay jirto. Sahamiyaashii Ingiriisku kasoo diray mataqan Cadan ee yimid Harar ee kasoo degay 1847-kii laas horay, taariikhda way qorantahay, kutubtay ku qoran tahay. Dadkan SSC degan marnaba wax ogolaansho ah ma ayan siin. Waa tan keentay in mataqaan ay daraawiish halkaa ka aasaasato dagaalkii dheeraa ku ilaa degsada Sacuudiyeena, halkaa ayuu mataqaan ku salaysnaa iyaguna gumaystaha ay heshiis lagana lana Sacuudiyeen, qolyahana qolyihii diidaraa bay ahayn. Sidaa loogu jira ayaa laga guuleystay daraawiish. Haddii ay daraawiish laga guuleysto oo xurnimo la helayna, markii lasoo aadayo koonfurta Soomaaliya waa garanaysaa ama Soomaalidu way taqaanaa way qoran tahay taariikhdeed. Siyaasad ay ku midaysnaayeen dadkan ma jirin. Si habqan ayaa lagu yimid koonfurta iyadoo weli la isdiiday oo aad garanaysaan taariikhda ku caddahay mataqaan inay laba garab kala ahaayeen, saddex xisbi ay kala ahaayeen, qoladan SSC iyo USP ahaayeen. Sidaa ayaa dowladnimada Soomaaliya ku dhalatay iyadoo oo mataqaan la isdiiday ayaa xamar la yimid. Heshiiskii xamar ka dhacay iyo isku darsinkiina waa la yaqaan siduu ahaa iyo siyaasaddu siday kale ahayd. Haddii ay Soomaaliya burburtayna oo taa laga soo gudbin oo dowladnimada Soomaaliya burburtayna, sida la kala noqday oo hab qabiil ayaa loo kala baxay, waad garanaysaan taariikhda way qoran tahay oo waxaad weeye. Taariikhda sidaa weeye, marnaba dadka Waqooyi Galbeed degan iyo dadkan SSC degan marnaba rabitaankooda ama dabacooda siyaasiga meel kuma kulmin, mana dhicin. Waa taa midda taagan maanta waayahay Caliow. Maanta SSC dabcan deegaanka gobolka Sool aan dhehe dabcan dadkiilaa waa u tashadeen oo
طبعا مامل كسومالي لان سي اي سغا ساران ودا ولب وا كورين maxay kula tahay gobolka sool inuu noqon doono ma puntland buu hoos imaanaya ama gobolka ssc hoos imaanaysa mise maamul gaar ah noqon doonaan maxamed waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah waana ku mahadsantahay sidaaba maamul waxaa la yiraahdaa self governance wuxuu ka bilaabaa dadka wuxuu ku dhamaadaa dadka waana rabitaanka dadka ayaa saldhig u ah hadii aan taa ka duulno oo sida saxda ah dadkan lasacarood ayay ku shireen waad ogeyd intii maalmood ay shirsanaayeen soddon iyo saddexdii guddiga haysimada waxay soo saareen 12 artikal hadafkoodu waa caddaa waxayna ku caddeeyeen warqadda bullaanna ma nihin bay yihaahdeen oo sida ka muuqata inkastoo budda ku qorin laakiin waxay yihaha anagu somalilan ma nihin waxaan nahay maamul waxaa rabnaa hoostaga dowladda federaalka aynan nahaano marka lama oran karo puntland bay noqonayaan somaliland bay noqonayaan lama oran karo haddii warbadaad akhriso waxaa ku cad inay dadkaan rabaan madax banaani toos ah oo iyagu ay dowladda federaalka hoos tagaan laba sano ayaa loo ogol yahay labadaas sano wixii ka dambeeya go-aanka dadka deegaanka u dhashay dowladda federaalka ayaa iskale meesha ay raacayaan iyo sida ay ahaan doonaan laakiin for the time being dadka waxay go-aansadeen inay ahaadaan ama helaan madax banaani maamuleed hoostaga dowladda federaalka dastuurkan u ogol waana macnaha xuquuq asaasi ka uu siinaya weeye taas ayaa dadka in lagu tixgeliyo ay mudan yihiin wax kale uma baahna intaa ayay mudan yihiin in lagu tixgeliyo rabitaankoodana waa intaa maamulkana siisa iyo dowladooda waxay ka timaadaa shacabka iyo rabitaankiisa waa taa midda ay ku diideen somalilan oo rabitaankooda ay ku diideen midda ay ujeedadooda tahayna waa intaa warqadda ku qoran ee isku raaceen dadka waxgaradka ay deegaanka ku shiray waxaana qabaa in lagu taakuleeyo lagu taageero dowladda federaalka soomaaliya iyo dadweynaha soomaaliyeed inay arrinka dadka ku garab istaagaan ba xaq loogu leeyahay waayahay ugu dambeyn less nothing more waayahay ugu dambeyn cadiyow maamulka somalilan tacdiyo kala duwan buu ka geystay laascaanood oo waxa ugu horeeyaanba gumaadka maatada dad badan buu barakiciyey kuwa hobiyaal buu ku dilay dabcana arrimahan beesha caalamka waa loo gudbiyey muxuu maamulkaasi muteysan karaa runtii horta laba arrimood ayaa isdul saaran runtii maamul ahaan wuxuu muteysanayaa ka maamul ahaan horta deegaamadan ssc inuusan mar dambe ka talin influencena ku yeelan oo banaanka laga dhigo mid siyaasadeed iyo mid culbeedba maamulka horta halkaa ayuu isaga ku afjarmay waxaa imaanaya waxaa imaanaya dee mataqaan individualiska hogaanka u haya maamulka ama ha ahaadeen ama ha ahaado ninka madaxweynaha u ah ama ha ahaadeen dadka saraakiisha ay dhibaatadan wax ka geystay gacantooda ku geystay cid kasta oo go-aan ku lahayd dhibaatada ka dhacday gobolka sool liiskooda waad ka waraysaayo ugu yaalaa maxkamadaha adduunka mid lagama harayo ilaa mataqaan waajibka ay leeyihiin la mariyo waxaan aaminsanahay ciqaab shakhsiyadeed iyo mid wadan ahaydba ahaaneed waa ka dhalanaysaa gacantaana lagu hayaa mataqaan looyaro iyo mataqaan iyo xaakimiin iyo maxkamadaha dunida iyo institutionada adduunka cadaaladda raadiya ayaa gacanta ku haya waxaa ka dhalanaya ciqaab baa ka dhalanaysa maxkamad kasoo bixi doonta dunida ku taal ciqaabtana waxay qabsan doontaa shakhsiyaadka aan tilmaamay iyo si gaar ahaaneed iyo si wadareed ba u qabsanaysaa maamulkuna waxaa weye dee meesha mar dambe ka talin maayo mana iman doono anigu sidaas ayaan qabaa waana sida saxda ah mataqaan ee dhici doonta maxamed aad baa umaadsan tahay dadka rsc waxaan leeyahay halgan dheer ayaa soo gasheen halgankan muddo dheer ayuu soo socday 15 sano meelo badan iyo geedo badan ayaa loo soo fadhiistay magacyo badan ayuu lahaa maantana meeshii ugu wanaagsaneed ayuu idiin marayaa dabar adeega u adkaysta waxaad ogaataan waxaa loo dhibtoon lama helo siyaasado badan ayaa idinku gadaamin awoodo badan ayaa idinku soo wajahan mid siyaasadeed iyo mid mataqaan ciidan waxay noqotaba burburaando badan ayaa la filinayaa arrimahaasna waxaa loo baahay inaad adkaysi u yeelataan kana digtoonaataan halgankiinana sida uu hadda yahay waa inaad buqliti baartaan guusha way dhowdahay insha allahu tacaala wax kasta oo idinku aad go-aansataan buuna noqonayaa mustaqbalkiina go-aankiina aad ku taagantihin especially dadka hadda reer laascaanood ee laascaanood ku sugan ee halganka lafdhabartu ah adkaysi buuxa
وعراض يلتان قول بان قارتين دي ماشا تكتماتين واتقرن إيسان ماشا لقي يميت وان كان يميت واتقرن إيسان ماشا مال ديبلوغون وقوكرين وقتين هالقنك وإنو هالكي سيكاسي سعودا سياسة دوارا هالكي دكاسي سعودا دفاع وإنو هالكي سيكاسي سعودا وعن هيدا الله يهي قوشا وحبكا مهرسنا ويدالتي وين عورتي وانا لما لدورا إن شاء الله تعالى وادي السلام يا